waxa ay ku baayactamayaan waxa ay hayaan waxa ay ka faa'iideysanayaan waqtiga doorashada oo ay doonayaan in waxa ay hayaan wax loogu bedelo mucaarid iyo muhaafid labadaba waxa ay doonayaan in ay ka helaan isii aan ku siiye cid aynu ka hadlayna waa gibiley iyo reer gibiley oo gobolkooga u yaalo 88,000 oo cod waxay taagan yihiin maantana ay sheegeen horena u sheegeen in aanay ku codeynayn qabyaalad iyo si kale oo codow loo kala heli jiray waxay taagan yihiin ciddii waxna siisa ayaanu wax siinayna waxa ay doonayeen waa gobolnimada gobolka gibiley iyo meelmarintiisa iyo asixintiisa oo ay doonayaan in loo meel mariyo waxay gibiley iyo reer gibiley daba socdeen inay gobolnimo helaan in ka badan 33 sano haatan waxa ay sheegeen in ciddii doorashada ka hor u meel marisa ansixinta gobolka gibiley mucaarid iyo muxaafid ay abaal ugu gudi doonaan in ay meel wada maraan 88,000 ee cod ee gobolkaasi yaala madaxweyne bixi waxa uu socdaalkiisii gobollada iyo degmooyinka dalka haatan ku marayaa gobollada galbeedka haatan waxa uu ku sugayay gobolka awdal wuxuu ku soo dambeynayaa gibiley oo reer gibiley ay sugayaan iyaga oo kula xisaabtamaya kulana baayactamaya 88,000 ee cod ay hayaan inuu ugu bedelo inuu dhammaystiro gobolnimadii gibiley doorashada ay reer gibiley galaan iyaga oo gobol ah waa xisaab sugaysa madaxweyne bixi in reer gibiley iska arkaan arrintaasi hore mucaaradka way isku arkeen balana way u dambeeyaan haatan waxaa soo hadlay isla markaan reer gibiley fariintii ugu dambeysay hawada u soo mariyey afhayeenka guddiga qurbajooga gobol raadinta gobolka gibiley cabdisamed xasan qalinle waxa uu sheegay in reer gibiley ay la xisaabtamaan madaxweyne bixi maalinta uu kusoo hoydo waxa uu sidoo kale fariin u diray golaha baarlamaanka xisbiyada mucaaridka iyo guud ahaanba reer gibiley uu sheegay in la joogo xilliga xisaabtanka wuxuuguna uu yahay isii aan ku siiye waraysina dhex maray isagoo arrintaasi ka hadlaya fariimo kala duwanoo u diray arrimaha cidda ay khuseeyaan waxa uu yidhi marka hore horta waxaan salaamayaa horyaalo t v iyo cabdiraxmaanba aad baan idin salaamayaa kabacdi waxaan idinla soo xidhiidhay anigoo ah cabdisamed xasan qalinle oo ah afhayeenka qurbajoogka raadinta gobolnimada gibiley waxaan idinla soo xidhiidhay inaan lahaa inaan ka hadlo arrimaha kasoo cusboonaaday gobolka gibiley iyo ansixintiisa iyo imaanshaha madaxweynuhu uu imanayo magaalada gibiley way safarka madaxweynuhu waynu ogeyn gobollada dalku marayay waxa ugu dambeysay maanta uu joogo magaalada buurama ee xarunta gobolka awdal maxay tahay marka isku soo beegay fariintan aad doonaysaa inaad dirtay safarka madaxweynaha waad mahadsan tahay waxaa isku soo beegay madaxweynaha waxa weeyaan waa madaxweynaha iyagii waanu noo imanayaa wixii dan ah ee annaga xaggiisa nagaga harsan ama cid kasta oo mataqaana gobol kasta iyo meel kasta uu tagaana dadku nin waliba wuxuu kala hadlayaa danihiisa iyo wuxuu uga baahan yahay iyo wixii madaxweynaha marka maxay ahayd ay rabaan inuu u qabto marka taasaa kusoo beegtay annagu waxaanu leenahay ayaa inaan kala hadalo oo ah inaan gobolka gibiley wixii ka dhinaa madaxweynaha aan kala hadalo way cabdisamed waxaa jirta inta badan oo la yidhahdaa gobolka gibiley madaxweyne biixi waa dhalashahaan meel uu kasoo jeedo wax badan buu u qabtay maxay tahay marka waxa aad leedihiin aimiga fariintan aad dirase ah nuxurkeygu uu yahay madaxweynaha inaad kala hadashaan aad doonaysaan waad mahadsan tahay waa runta madaxweynuhu waa gobolka uu kasoo jeedo wax badanna wuu qabtay wax badanna way noo dhiman yihiin waxyaalaha noo dhiman unbayna kamid tahay especially haddii aan arrinkan aan gaarka haddii aan ka hadlana waa gobolnimadii gibiley ee uu ansixiyey ayaa weli haddaa waxbaa ka dhiman baarlamaanka markii waxbaa ka dhiman marka baarlamaanku si uu ansixiyo wixii ka dhinaa ee gobolnimada gibiley ka dhignaa iyaga gacantooda ku harsanaa ayaanu rabnaa in aanu ka helo inta aanay doorashooyinku gaadin ayaanu rabnaa inaanu ka helo taas baanu rabnaa maxay ahayd inaan kala hadalo taas baana fariintaydu daaran tahay waa tahay cabdisamed waxaynu ogeyn in hawsha gobolnimada guddigiina hawshaasi qaabilsan ay galeen asxaabta mucaaridka isbahaysiga ay la kulmeen si gaara guddoomiyaha xisbiga wadani arrintaa marka ay dhacday oo si weyn looga dareemay gibiley iyo dalkaba in ay timi in madaxweyne biixi uu ku dhiirado inuu soo saaro golahan usoo gudbiyay warqada gobolnimada gibiley halka iyadoo maraysa oo golaha la fadhiisiyey oo koorumku buuxsan waayey baynu ogeyn
maxaa madaxweynaha ku xiran? Ma golahay ku xiran yihiin mise madaxweynaha hadda waxa idin haray? Waxyaalaha laba meelood waxba nagaga xidhan, laakiin madaxweynaha waxa nagaga xidhan, ma ku horeynaya madaxweynaha waxa nagaga xidhan waxa weeyaan dhammaystirka sharciyada in baarlamaanka loo horgeeyo si gobolka loo ansixiyo ayaa nagaga xidhan. Qodobka toddobaad oo meesha ka maqan ayaa la rabaa in qodobkaa toddobaad oo dhigaya marka gobol la ansixinaya ama deg la ansixinayo sharciyada ay marto oo brosijara jira. Brosijarkii qodobka toddobaad uu sheegayey ayaa waxa weeye prescriptionkiisii ilaa hadda laga rabaa si loo ansixiyo oo loo horgeeyo waxay hayde gobolka gabiley baarlamaanka oo baarlamaankuna shaqadooda ay ka qabsadaan. Waa tahay marka baarlamaanka xagga madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waynu ognahay dhanka aqlabiyadda waa lagaga badan yahay asxaabtii mucaaradka ku badan. Hore xukuumaddu waxay u sheegtay inay soo dhigtay laakiin asxaabtii mucaaradku ay soo xaadiri waayeen. Ma kula muuqataa ama maydla tahay inay hawshaasi ku xidhan tahay in golaha dhexdiisii ay ka shaqeyso guddigii gobolraadinta Gabeley oo arrintaasi ay abaabulaan, maadaama xukuumaddii aynu ognahay in dhankii aqlabiyadda golaha lagaga awood badan yahay wakiilada Soomaaliland? Wadmaadsantahay maxamed, way wanaagsan tahay su-aal aad u wanaagsan. Waa laba arrimood weeyaan, kama hadlayna cimika baarlamaanka iyo loobinkiisa iyo mucaaradka lagaga badan yahay. Qadiyadda baarlamaanka iyo loobingareynteeda iyo wixeeda iyo mataqaana maxayda ka jawaabisteedu waa arrin kale oo kay soo noo taallo markay gaadho. Lakiin hadda taan ka hadlayna aan kuu soo wacnay waxayaan waa wax dowladda ku xidhan oo madaxweynaha iyo cabinetkiisa ku xidhan weeyaan, oo ah sharciyadii laguba horgeyn lahaa inay soo dhammaystiraan. Marka waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan aad ugu codsanaynaa inuu guddidu waa u imanaysaa, way la kulmi doontaa. Wixii baahideeda ee ku saabsan gobolnimada Gabiye isaga ku harsan bay kala hodli ayay kala hadli doontaa. Madaxweynaha waxaan faraynaa haddii aanu nahay qurbajoobkii waxawey gobolka Gabiley halkaa degan yaa fayeenkoogiiba inuu guddida qaabilo wixii ka dhiman ee iyaga isaga ku harsan gacantiisa iyo dowladda gacanteeda inaana gacantiisa ku dhiman oo ay isagu horan ugu dadajiyaan ku codsanaynaa. Qolada kale ee baarlamaankana warkooga iyo wuxuugu dhan waynu harsan yihiin, waanan ka hawlgalaynaa. Waanan ognahay baarlamaanka inay mucaaradka ku badan yihiin, mucaaradkana hawl baa noo socota iyaga, laakiin horta tanaaba nagaga horeysa. Waa tahay Cabdismaad, waxaan ognahay gobolka Gabiley oo kamid a gobolada ugu codka badan dadka in 88 kun oo cod ay yaalaan. Guddigu waxay sheegeen in codkoogaasi ay wax ku raadsanayaan waqti doorashada lagu jiraa. Madaxweynihii uu dib u sharaxan yahay asxaabtii mucaaridka ka guddi ahaan iyo reer Gabeley ahaan, muxuu idinka qorsheynaya inaad sidee ku heshaan gobolnimada maadaama xukuumad kastaba ama waqtiga ololaha la ballan qaado in arrintaasi la dhammayn doono oo xukuumadii hore iyo ololayaasha hore inay waxba ka suuro gelin? Muxuu yahay hadda qorsheyno? Anaga qorshahaygu maxamed waxa weeye waa su-aal wanaagsan, waa qodobkayga saddexaad ee labaad ee aan rabay inaan kala hadlo. Waxa weeye anaga qorshahayga iyo qorshaha reer Gabeley waa cad yahay. Anaga 88 kun ee cod dadkaygana waxaan farin halkan uga farayaa, adigana aan kuu sheegayaa 88 kun ee cod ee aanu haysano anagu maanta waxaanu ku goosanaynaa gobolnimada Gabeley. Cid alla cidii gobolnimada Gabeley maanta gacanta ku haysa ayuu baanu wax siinaynaa. Sida uunbaa waxa weeye doorashadana waxa dadkaygana waxaan leeyahay 88 kun ee cod ha idiin goyso gobolnimadiisa. Maanta waliba maanta waxa weeyaan gobolnimada Gabeley iyo codkayo way isku xidhan yihiin, ama maaha wax loobi lagu gelayo maaha. Madaxweynaha iyo cid kastaba haddii ay ka tahay ballanqaad, hadday ka tahay ballanqaad kuma naga soo dhammaaday. Ninka keliyaha maantaan codka siinaynaa waxa weeyaan waa nin alla ninka maxay haydeed maanta gobolnimada gacanta kusoo qaado mar cod ka siinaynaa. Dadkayga reer Gabeley iyo waxa weeyaan shacabka reer Gabeley 88 kun ee codna waxaan leeyahay maanta gobolnimada ha idiin goybso codkiin, ama way dhammaatay, ballanqaad wuu dhammaaday. Haddii kale waxa weeyaan codayntu waxay idiin taraysaa ma jirto. Codayntiina waxaan la farin lagu farayaa qof kasta waxa weeye waa inuu ku dadaalaa sidii codkiisa aynu ugu heli lahayn gobolnimada Gabeley. Dadka waxa weeye codka naga doonay waxaan u sheegaynaa maanta codba bixin mayna ilaa gobolka Gabeley aad gacanta kusoo qaadaan. Taas anaga weeyaan, anaga gudahanadaan nahay, shacbigana u sheegaynaa, anagana saa naga tahay. Waxaana ay naga tahay in aan anagu codkayaga 88 kun cod aanu ku helno gobolka Gabeley before doorashada, maaha after doorashada.
سيدي عبد الرحمن والشيقي معها. واي ان عبد الرحمن واه مشرح مدحونا حسب المعارض كي وضني ان واتهي ان افيان عبد السمد ان واحد كور انت هذا وفرصتي جدا بيسي انت الله كور مدحونا بيح وجبيني كنت كسر وقت هاي ان هدي ارنت هسي ايضا انجل ويدو اما يسلا افكرين وايان قدقا يرهي قبلي ان حزبك محافظ كيه كل مية والله قدت ريو قبلي ان تاقريش ساقو بادن كلي يحي محاي تاي مركا قرشينو هدي ارنت هسي سورو قل ويدو اما سيدا ادون اسان اي ادوين كسور تقل ويدو مدحوين بيحي وحيو كحران ماانتا اينو رما يسترو محوجي هاي قرشينو الله بعد كي قدقا هان يرهي قبلي ان وضع ما سنت هاي ارتي الله هدا انو waxaan la hadlaynaa madaxweynaha ayay isaan soo dhaweeyna isaan wax ka sugeynaa aan jawaab aan ka sugeynaa jawaabta imika aan ka helo noocay noqoto iyo siday tahay ayaan ku xaq u goosan doonaa waxaan leenahay isaga iyo Cabdiraxmaan iyo cid kale cid maanta gobolnimada gabeey soo ansixisa waqtiga imika haray waqtiga aan siinaynaa madaxweyne biixina imika waxa weeyaan optionka labaadna halkan imika ka sheegi mayno cid kalena maliina qof walba waxaanu leenahay waxa weeyaan gobollimada gabeley baanu kala sugaynaa maxaa madaxweynaha waxaan leenahay waxa kugu hadhan adiga waa intaas horta intaas kasoo dhamaysan clear period waatay aan Cabdiraxmaan halkan fariin uga marinaya Cabdiraxmaan bin Gabeley tagay wuxuu ka hadlay qadiyadan uu ka hadlay gobolka Ciiraynta gobolka Gabeley wuxuu Cabdiraxmaan yiri martaqaana haddaad codkay siisaan markaad siisaan baan iyo gobolnimada ku dhawaaqaya maya Cabdiraxmaan waxaan leeyahay arrinka saas ma Cabdiraxmaan waxa weeyaan ninkii anaga wax naga raba gacanta kusoo qaadaya gacanta isagoo markuu ku dhawaaqo unbaa codka naga helaya waa tahay aan afayeen aad baad maasan tahay aan anoo challenge ka ku siinayaa maxay tahay aan fariinta ugu dambeysay doonaysaa inaad dirtaa haday ree gabli tahay iyo haday ree Soomaaliland tahay baad dirtaa inta aan Cabdiraxmaan ana fariinta aan fariin waxaan ka hadlayaa hal qodob oo kale cid baan la hadlayaa cid qodobka saddexaad oo ah waxa weeyaan golaha baarlamaanka iyo waxa weeyaan xil dibanada la hadlayaa golaha baarlamaanka iyo xil dibanada waxa leeyahay fariin baan ka farayaa sharciyada markaanu sharciyadeeda soo dhameysano horta gobolka Gabeley waa gobolka kaliya ee buuxiyay shuruudihii dhannaa ee gobolnimo lagu ixtiraafay period waana sharci waxa weeyaan idinkuna sharci dejintii baa tihiin sharci baa meesha ku fadhidaan waxaan rabnaa wixii sharci aanu leenahay aanu buuxinay inaan lanaga sagsaagin waxaan rabnaa dalka nabadgelyadiisa in la dhowro waxaan rabnaa in xuquuqdeeda aanu helo waxaanu doonaynaa markaanu ama muxaafid ahaada ama mucaarid ahaada cidda doontana ahaada gobolka Gabeley wuu buuxiyey shuruudihiisina wuu dhammaystiray wixii nagu dhimanna waa soo dhammaystirana waxa weeyaan waxaanu ka rabnaa gobolnimadayadii ayaanu ka rabnaa inaad noo ansixitaan oo noo fadhiisataan calaaqala inaad fadhiisataan oo aad eegtaan baanu ka rabnaa waa wana xaq laydu ku leeyahay waa xaq distooriya waa wax iyagii aanu leenahay waa xuquuq dadka reer Gabeley ay leeyihiin way taayaga taasan leeyahay ta kale waxa weeye wasraacsanaya fariintayda waxaan dan wax farayaa reer Gabeley baan fariinta halka ka faaqlayaa way reer Gabeley waxa leeyahay reer Gabeley waxa tiin population-nada ugu badan ama waba gobolka kaliya imika America oo kale marka aan wadankan aan joogay America way waxa weeyaan codka waxa jaan gooya waa Columbus Ohio ayaa codka jaan gooyso Mareykanka meesha codka halkaa laga taageero ayuunba haba yaraatee codka ninkaasaa guuleysta Somaliland codkeeda waxa jaan gooya cidda jaan gooyso waa reer Gabeley waa gobolka Gabeley cidday reer Gabeley statetoka kuna cod ay siiso ee ay raadiya ugu shubto ayuunba maxay hayday madaxweynenimada kusoo baxdo ku guuleysta waxaan idin leeyahay 88 cod yaan bilaash laydinkaga qaadin yaan haba yaraatee ama halaydinkaga qaadin 88 cod waa inaad ku goosataan gobolnimadeena Gabeley waa inaad iswacyi gelisaan waa inay magaaladu u gariirtaa sidii maalintii hore ay u gariirtay maksuunta haddii codka oo meel cod haddii waxaa la horo la ansixi waayo way cidda la cidda ansixi waayo inaad kordhin inaad kasoo celid kordhin maadaam way taasaan leh fariintan lagaa sanfiyaan waa tahay aad iyo aad baad umaasan tahay aan Cabdisamad Xasan qalinleeg fayeenka guddiga qurbo joogta ee gobol raadinta Gabeley oo khadka telefoonka igu waramayey isagoo ku sugan ariga Mareykanka gaar ahaan magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Aad iyo aad baad umaasan tahay aan afayeen Cabdisamad Xasan qalinleeg. Aad iyo aad baan ku yeeyay Cabdiraxmaan.
internet awood badan sugan oo marnaba goyn aan ku astay xilmooyin aad u baahneed soo fiberka guryaha fiberka ganacsigood ka helaysa Soomaaliland oo dhan caasimadda gobolada degmooyinka iyo magaalo kasta fiberka hawada siiban waxaad ka helaysaa dalka oo dhan 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba awood internet qiimo macquul ah xadi kasta oo aad u baahantahay soo gasho ugu kaale madadaalo badan xawaare sare isku halleen leh wasumada soo gasho